yar ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe, share, gombeela ku furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Siyaasiyiinta iyo ganacsatada ku beelsha ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo olole xooggan ka bilaabay magaalada Nairobi, isla markaasina garab siinaya sidii uu ku soo sharxi lahaa xilka madaxtinimada asigoo ku cariirinaya madaxweyne Farmaajo, waxa ay doonayaan inuu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre noqdo madaxweyne. Ra'iisul wasaarehana laga dhigo Farmaajo markii doorashadii la gaaro 2021, si kastaba ahaatee yuxyuxda ayaa soo badatay isla markaasina beesha ganacsatadeeda iyo siyaasiyiinteeda ayaa olole xooggan wado, taas oo dabarjab xooggan ku ah madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiinta iyo ganacsatada ku beesha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa olole taageero loogu raadinayo ka bilowday magaalada Nairobi, sida ay ogaatay warbaahinada qaar, gaar ahaan warbaahinta calansida media. ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegtay in xubnaha ololaha wada ay ku jiraan xildhibaano iyo qaar ka mid ah ganacsatada ugu caansan magaalada Muqdisho, isla markaasina xildhibaanada aada ugu caansan ee ku beesha ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. xubnaha ayaa la kulmaya ganacsatada Soomaalida ee Nairobi oo ay ku jiraan kuwa kasoo jeeda deegaanada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya. ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre weli si rasmi ah uma shaacin inuu yahay musharaxa, hase yeeshee waxaa aada loo rumaysan yahay inuu sida damacsan yahay ama aada loo rumaysan yahay inuu aada u damacsan yahay madaxtinimada, waxaana dadaalo socda ay horudhac u yihiin qorshaha uu ku xaqiijinayo taageero xooggan oo ka hor inta uunan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa, isla markaasina bannaanka u iskeenin. dadaalada ay wadaan xubnaha ku beesha ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la rumaysan yahay inaysan ku doonaynin keliya dhaqaale, waa ay heli karaan dhaqaale ku filan, balse ay raadinayaan taageero siyaasadeed oo aada u xooggan oo miisaan leh. mas-uuliyiinta uu ololeynaya Khayre ayaa rumaysan inay jirto fursad aada u weyn oo uu ku guuleysan karo hadii uu sharaxo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, marka la eego waxqabadkiisa iyo inaysan jirin xiisad kala dhexayso beelaha Soomaalida intooda badan, taasi oo sabab u ah beelaha keliya in lagu eedeeyo dowladda markay qalad gasho madaxweyne Farmaajo. madaxweyne Farmaajo oo isna sheegay inuu isa sharaxayo ayay xubnaha Khayre ku dhow rumaysan yihiin in loo arko inuu mas-uul ka yahay ama isaga ku wada dhacayso eeda iyo qaladaadka iyo dowladda ka tirsan maamul goboleedyada ee beela badan ayaa leeyahay. waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in xildhibaano badan ay doorbidaan in madaxweynaha cusub inta dib loo soo celin lahaa qaar ka mid ah kuwii horreeyay Farmaajo, sida Sheikh Shariif Xasan Sheikh Maxamuud, taasi ay keentay inay beeshooda xitaa la hadlaan, ayaa yiri. xildhibaanada iyo ganacsatada ku dhow ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ganacsatada iyo odayaasha ku beesha ah madaxweynihii hore ee kala hadlay inay taageeraan Khayre haddii ay dhacdo in madaxdii hore ee fursadaas ay yaraato, ayaa yiri. wararka ayaa sheegaya in Khayre uu bilihii dhowaa aada ugu dhowaa beesha madaxweynayaashii hore, isla markaana aysan jirin wax tabasho ah oo kala dhexeeyaala, ayaa yiri. xukuumadda Soomaaliya ayaa muddo laga sugayaa inay ku dhawaaqdo xisbiga ay ugu qaybgalayso doorashooyinka dalka ka dhacaysa, balse weli waa ay ku guuleysan lacdahay. mid ka mid ah sababaha ugu weyn ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaare Khayre uu diidan yahay inuu ka qayb noqdo, inkastoo uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu yahay madaxweyne, islamarkaasina uu yahay musharaxa xisbiga dowladda ay wadato, islamarkaasina laga yaabo in ra'iisul wasaare Khayre uu ku qanciyo. dhinaca kale, James Iswaam oo gaaray garowe lana kulmay madaxweyne Dani, islamarkaasina warar xasaasi halkaas ka soo saaray. madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Dani ayaa madaxtooyada Puntland ee garowe kusoo dhaweeyey wakti ballaaran oo hogaaminaya ergega gaarka ee qaramada midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya. Mr. James Iswaam, madaxweynaha Puntland Mr. Siciid Cabdullaahi Dani iyo danjiraha James Iswaam ayaa kulanka kadib si wadajir ah ula hadlay warbaahinta. madaxweyne Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashada soo aadan ee Soomaaliya, xoojinta amniga, dimuqraadiyanta iyo hirgelinta qorshaha horumarinta Puntland, ayaa yiri. ergega qaramada midoobay ee Soomaaliya ee James Iswaam ayaa dhankiisa xusay in qaramada midoobay ay sii wadi doonto taageerada dhinacyada badan ee leh ay siiso reer Puntland, islamarkaasina ay garab taagan tahay. si kastaba ahaatee, doorashada ayaa isku soo hadal qaadin ka dhicaysa dalka, islamarkaasina xilli uu suluugsan yahay madaxweyne Siciid Dani, doorashada qaabkii u dhicaysa uu ka shikisan yahay madaxweyne Farmaajo ee filla Soomaaliya. dhinaca kale, Sacuudi Carabiya oo dal ku gal u diiday 9 waddan oo laga helay cudurka xooggan ee adduunyada qabsayda, islamarkaasina coronavirus lagu magacaabo. dowladda Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay xayiraad toos ah oo dhanka safarada ku soo rogtay qaar ka mid ah waddamada laga helay cudurka coronavirus oo si aan caadi ahayn ugu faafay dunida inteeda kale. sacuudiga ayaa sheegay in ay xayiraad kur ee ku
in xayiraad ku meel gaar ah ay ku soo rogeen safarada muwaadiniinta u dhalatay ilaa 9 waddan oo laga helay cudurka coronaviruska. Dowladda Sacuudiga ayaa sababta xayiraadaas ku sheegtay inay tahay sidii loo xakameyn lahaa faafinta cudurkaasi oo gilgilay dunida oo dhan, kaasoo markii hore kasoo bilowday waddanka China isla markaasina xasuuq baan u geysay. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee marka lasoo gaabay loo yaqaano SBA ayaa 9 waddan ee muwaadiniintooda xayiraadda la saaray ku kala sheegtay sida tan: Imaaraadka Carabta waxaa la yidhi sooma gali karaan qof kasta oo ka imaada Imaaraadka Carabta. Baxrayn ayaa sidoo kale laga mamnuucay. Lubnaan ayaa sidoo kale la mamnuucay. Kuweyt sidoo kale, Kuuriyada Koonfureed, Masar, Suuriya, Ciraaq iyo Talyaaniga ayaa la yidhi. Sababtaas ka dambeysa ayaa waxaa la leeyahay inay waddankooda soo galin maadaama lagu soo darin dalka Iiraan oo ah dalka labaad ee cudurkani aad u baabi'iyey, ayaa gebi ahaantoodba reer Iiraan aysan usoo safin dalkaasi Sacuudiga. Sidoo kale wakaaladda SBA ayaa sheegtay in go'aanka uu la socdo amar kale oo ah in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo dhammaan muwaadiniintii waddamada kasoo jeeda ee Sacuudiga soo galay 14 maalmood ugu dambeeyay baaritaan xoogan lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa lasoo saaray amar lagu joojinayo duulimaadyada hawada iyo badda ee u dhexaysa boqortooyada iyo dalalka 9 ee cudurkani laga helay. Cudurka coronavirus ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kusii faafaya waddamo cusub oo ku yaala adduunyada dhinaceeda kale, waxaana ilaa hadda lagu guuleysan la'yahay sidii loo hortegi lahaa faafintaasi cudurka isla markaasina loo soo saari lahaa daawo tayo leh. Si kastaba ha ahaatee, cudurkani ayaa waxa uu noqonayaa cudurkii adduunyada oo idil safka maray. Dhinaca kale, Yuusuf Garaad wuxuu yidhi ogaada anigu xil kama hayo galmudug, ayuu yidhi. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa ka hadlay munaasabadda calay masaarka madaxweynaha galmudug garabka dowladda Axmed Madobe, garabka dowladda aan idhaahday ee qoorqoor oo isaga gudbiyey loogu dhigay qabanqaabada, isla markaasina xubnahaasi lagu diray Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay inuu aqbalayo hawsha uu xil saaray madaxweyne qoorqoor, isagoo tilmaamay inuu arko howl qaran oo uu dalkiisa u qabanayo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha galmudug oo mar ay ka wada tirsanaayeen xukuumaddii Kayre oo uu ka taageeray musharaxa kale sidaasi oo ay tahayna uu uga mahad celinayo adeega uu u gartay inuu reer galmudug u qabto. Ugu dambeyntii wuxuu Yuusuf Garaad Cumar ku wargelinayaa saaxiibada la soo xiriiray iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in uusan xilka qaban galmudug. Haddaba hadalladiisi waxaa ka mid ah, anigoo xirinaya baahida iyo Soomaalida ee u qabto in ay siyaasadda xasisho oo fursad kasta oo suurtagal ah loogu faa'iidaysanayo siyaasiyiinta dhexdooda iyo shacabka iyo siyaasiyiinta ay isfahmaan, isuna dhowaadaan, isla markaana tixgeliyaan soo jeedinta madaxweynaha galmudug oo inta waxaa la yidhi inkasta oo aan marka wada tirsanayn xukuumadda aynan markasta isku ra'yi ahayn, ogna in uu og yahay in aan taageeray musharax kale, waxaan aqbalay hawshii oo wiil ii xisaaray oo ah qabanqaabada munaasabadda caleen masaarka, taas oo aan u arko howl qaran oo aan u qabanayo dalkayga hooyo, ayuu yidhi. Madaxweynaha galmudug waan uga mahad celinayaa inuu iskii u garto in aan adeegaas muhiimka u qabto galmudug. Waxaan u arkaa qadarin gaar ah in aan guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee sharafta badan kala shaqeeyo caleen masaarka dadweynaha Soomaaliyeed ee galmudug rajo geliya. Haddaba inta aan taagtu tahay bilow rasmi ahna u noqdo dib u heshiisiinta ifafaaladeeda muuqda, ayuu yidhi. Talooyin aan arkay iyo saaxiibada qaar ila soo xiriiray, waxaan leeyahay adinka oo aad ugu mahadsan qadarinta aad ii haysaan ogaada anigu xil kama qaban galmudug, ayuu yidhi. Maahi, mana rabo in aan noqdo in iskala weynahay, laakiinse dadkiiga iyo deegaankayga aad ayaan u jeclahay, isla markaasina awood ayaan u leeyahay inaan wax u qabto, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkii arrimaha dibadda Yuusuf Garaad oo siyaasad ahaan aan si rasmi ugu soo horjeedin dowladda federaalka Soomaaliya, laakiinse markasta xaalad ay dhacdo qoraal soo saaro, ayaa waxa uu leeyahay qoorqoor inaan la markani oo ii xil saaro inaan ka mid noqdo caleen masaarkiisa, waa ku faraxsanahay, waa aan soo dhaweynayaa. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan nala joogo, subscribe, saaro gambeelka, furutaa wararkii ugu dambeeyay. Xiisad xasaasi ayaa noo soo socdo, madaxweyne farmaajo iyo dalal iyo siyaasad kale oo culus ayaa noo soo socota.